puntland iyo jubaland wasaaradahaadi iyo madaxdeedi haday dabcan ay muuqato ay iimaaneen go'aanka halkan ka soo baxay iyo shabeelada uma san tahay 30 sano soo socda Soomaali xaqiiqay tagi doonta halkan ayaa lagu falanqeyn doona waxa inta ku dheer aday uma san tihiin maanta waxa la daahfurayaa shaybaarkii isbeddelka qorshaha qaran waxaad ka waraysaan in muddo laga shaqeynayay nidaamkii isbeddelka qorshaha qaran dawladdu ay rabto inay dalkan ku hormariso shaybaarkan oo socon doona muddo 16 isbuuc ah yaa waxaa hadii la lagu falanqeyn doonaa lagu jeexjeexi doonaa qaabkii loo hormarin lahaa dalkan xaq siyaasad xaq dhaqaale iyo xaq amniintaba xoogada waxaa lagu saari doonaa laakiin shaybaarkan dhinaca horumarinta dhaqaalaha waxaad ka waraysaa khayraadka ilaahay dalkan uu siiyey hadii leedahay xaq bad iyo xaq bariiba haddii aan xagga badda eegnahay shaybaarada waxaa khaasatan ka mid ah in dhinaca maritime marine resource wax la yiraahdo khayraadka dihan ee badaheena ku jira sidii kalluunka looga faa'iideysan lahaa sidii dekeda loo dhisi lahaa sidii waxyaabahan isku xirka connectivity ee looga shaqeyn lahaa tusaalaha taas ka mid ah intaa waxaa looga dan leeyahay in la horumariyo iyo sidii qaabka looga horumarin lahaa dhaqaalaha dalka maaha keliya 5 sano ee soo socota laakiin 30 sano ee soo socota Soomaali xaqiiqay tagi doonta halkan ayaa lagu falanqeyn doonaa waxa intaa ku dheer hawshan waxaa ku jira keliya maaha ajaanib oo naga caawin doonta qaabkii hawsha loo fudayn lahaa laakiin wasaaradihii dalka oo dhan ayaa halkan jooga agaasimeyaasha guud ee arta meeshan jooga giddii ka tala bixinaya xogta dhiibaya sidii aan u heli lahayn qorshaha isbeddelka qaran oo in badan ka gedisan qorshihii horumarinta qaran ee horaan u lahayn waa maasanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dabcan wasaaradaha oo dhan iyo xitaa maamul goboleedada ka qayb galaya puntland iyo jubaland wasaaradaheedi iyo madaxdeedi hadday dabcan ay muuqato ay iimaaneen go'aankan halkan ka soo baxay iyo shabeelada uma san tahay wasaaradda qorsheynta qaranka waxay aaday oo shaqo howleed ku tagtay maamul goboleedada dhammaan maamul goboleedada dhammaantood waan tagnay wada shaqayn la sameeyay wasaaradda qorsheynta ya buldan si gooneyaan ayadana wada shaqayn aan u leenahay weydiinay oo aan kala shaqayn waxyaabaha qaad u xarin la waxaan ka xumaanay qof technical aan inaan siyaasadda aad ma rabo laakiin waxaan hubaa in si mugle oo miisaan leh aan wada tashay u sameeyay wasaaradaha maamul goboleedada dhamaantood iyagana waxaan jecelnahay inay ka soo qayb galaan qayb xun waxa laakiin aad u maasanta thank you internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.